ku soo dhawaada sheekada mulkiilaha qaranka. Sheekadan waxaa qoray wariye maahir jaamac aadam, waxaana codayn ayaa u aqrinaya anigu ah ciise maxamuud. ciise halka aad kala soconaysaan waa jarnalka ogaalka audio som iyo sidoo kale bogga maahir jaamac aadam ee facebooka. qaybtan tii ka horreysay waxaa inoo maraysay annagoo ka soo sheekeynay xogihii muhiimka ahaa ee uu ila wadaagay baryihii jaamacadda ee arrimaha geeska ka faalloon jiray. waxaa aynu sabab u soo sabaynay laba su'aalood oo jawaabahoodu ay isku mid noqotay, kuwaasi oo kale ahaa: ma jirtaa qowmiyad ku soo duushay Soomaalida oo ka guulaysatay Soomaali, iyo ma jirtaa in Soomaalidu ka guulaysatay qowmiyad kale oo ay dagaalameen? jawaabaha aynu u helnay labadaasi su'aalood waxay ahaayeen maya. sababaha waxa aynu ku soo xusnay qaybtii tan ka horreysay. waxaa inoo joogtay qolkii WhatsApp-ka ahaa oo aan soo sheegnay inay faallooyin ku aadeen magaalooyinka Soomaaliyeed ay ka bilaabmeen, taasi oo lagu sheegayo sida qowmiyado kale ay horey ugu lahaayeen balse hadda ay Soomaalidu u sheegato. waxaan ka soo sheekeynay kuwa Soomaalidu ay u taqaan Soomaali in qolkan ay ku soo gudbiyaan nacaybka ay u qabaan dadka Soomaalida ah, iyaga oo sheeganaya inay yihiin qabiilo ka tirsan qowmiyado aan ahayn tan Soomaalida, Soomaalidana ay ku soo dhoweeyeen dhulka Soomaaliya balse u dhaqan ee kaaday Soomaalida. ujeedka ay sidaa u leeyihiinna waa inagii soo warinay. haddaba maxaa higay? doodaha lama filaanka ee ka bilowday gudaha kooxda ayaa bilaabay kala fikri duwanaansho iyo inay isbeegsadaan shakhsiyaad dhowr ah oo malaha kolkoodii horey isku hayay mowduuc yal kuwan la mid ah. taas wax fikir ah kama haysto, laakiin waxaan qiyaasi karaa in kooxdan ay horey ugu heshiisay in la xidho mowduucan oo kale ama aan lagu fogaan haddii ay qudhoodu ka midaysan yihiin dhinac. haddana waxaa jirta meelo ay ku qaybsamaan oo ay badi ka qariyaan in dadka kale uu ku garto ama lala garto. weli anigu wax fikir ah ama talo ah kuma leeyahay kooxda, waxaanse ahay ruux ka marag ah waxa ka dhacaya madasha, laakiin mar walba wixii aragti ama fikir ah waxaan si gaar ah ula wadaagaa saaxiibkay Mr. Wadani. waxaan haystaa fursad aan ku bedeli karo si tartiib ah jawiga qolka, kuna abuuri karo fikirro ka baxsan danaha loo sameeyey. laakiin ugu horreyn waa inaan ka haystaa kalsooni dhowr ka mid ah shakhsiyaadka u muhiimsan qolka, oo ay ka mid yihiin rag madax adag ama hadalladoodu badi ka muuqdaan qallafsanaan dhinaca mabaadiida kooxda ah. si walbo ay noqotaba, waa inaan wajahaa isku day wanaagsan oo aan ku tijaabinayo sida aan micno uun ka duwan kan ay wataan ugu yeeli lahaa kooxdan dhallinyarada ah. laakiin markii aan bilaabay qorshayaalkaygii ayaa waxaa timid su'aal ay siyaabo badan isu weydiiyeen kooxdii, weliba si qaas ah dhexdooda, taas oo ahayd: waa kuma ninkan maahir ah? yaa garanaya? haddaba waa in la helaa cidda uu yahay maahir. waxaana laga heli karaa jawaabtaas Mr. Wadani oo saaxiibkay ah. aad baa loo su'aalay arrinkan markuu ka baxsan waayey weydiimaha faraha badan, ayuu yidhi: maahir waa nin wanaagsan, aniga ayaa idinka huba, waxaan nahay isku gobol Shabeellada Hoose, gaar ahaan waa nin reer Marko ah oo garanaya dhulkeennii Janaale. tani ma ahan sifo ku filan in lagu qanco cidda uu yahay maahir, laakiin ugu yaraan waa mid keenaysa in maahir ruux dhow loo arko. been ma ahan inaan ahay reer Marko caday, weliba aan si wacan u aqaano dhulbeereedka gobollada Shabeellada Hoose oo ay yartahay tuulo ka mid ah oo aanan jegin. laakiin anigu ma aqaano cidda uu yahay Mr. Wadani iyo kooxdiisanba, mana aqaano dhul beero ah oo ay iyagu ku leeyihiin Janaale, laakiin isaga ayaa horey iigu soo yiri. lama huraan ayay noqotay in Wadani uu ogeysiiyo in maalmahan ragga u madaxda ah kooxda meesha ku wada jirta ay aad iiga shakisan yihiin oo aad loo isu weydiiyey cidda aan ahay, isagana wuxuu ila qabadsiiyey habkii uu ii difaacay. laakiin aniga waxaan dhaliyey su'aal aan ku yara darayo cadho yar oo jilniin ah, taas oo aan u dhigay: oo maxaa shaki keenay meesha madal Soomaaliyeed soomaahan? wuxuu yidhi: haa, laakiin saaxiib waa xaabilow ah shaqada gruubka. waxaan ku yidhi: ninyahu haddii meesha ay tahay madal Soomaaliyeed, u sheeg inaan ahay Soomaali, haddii ay ummad kale tahayna aniga ii sheeg, aan isaga baxo halkan. Mr. Wadani ma danaynayo inaan ka baxo qolkan sababta uu doono ha ka lahaado, haddana ma doonayo inuu ila wadaago xaqiiqda halkan loogu jiro iyo cidda wadata qorshaha. aniguna mar walba waxaan samaynayaa dadaal ah inaan ka mid noqdo mulkiilayaasha qolka.
oo bixida afka ayaan ka leeyahay mooye marna iima qorshaysna. Waxaan aad u daneynayaa inaan halkan ku sii nagaado oo aan wax badan sii fahmo. Mr. Wadani ma jecla inuu ila soo socodsiiyo wararka shakiga iyo walaaca leh, waayo waxaan keenayaa anigu su'aalo badan oo ay qudhiisa ku adag tahay inuu iiga jawaabo ama iga daaho. Sida awgeed, xidhiidhkiisa wuu igu sii yaraanayay toddobaadba kan xiga. Waxaa igu yaabka badnaa ayaa ahaa nin dhallinyaro Soomaali ah oo baraha bulshada ku isticmaala live Facebook weliba aad u weerara qabiilada Soomaaliyeed qaarkood, marna ka sheekeeyay wadaniyadda iyo ammaanta shakhsiyaad ka mid ah siyaasadda waddanka, ayaa soo dhigay qolka linkiga muuqaal live ah oo uu xalayto sameeyey, kaasi oo ahmiyadda tahay in kooxdu akhristaan qaybta faallada ay dadka Soomaaliyeed ka bixinayaan muuqaalkaas. Waxaan ka mid ahaa dadka furay linkiga, waxaan ku horeeyey akhrinta commentiska aniga oo aananba daawan barnaamijka laga faalloonayo. Kadib waxaan arkay gabdho iyo wiilal leh reer hebel waa daanyaro, reer hebelna waa dameero, reer hebelna waa waraabo. Dhammaan sidaan u dhigay ayay u ekaayeen faallooyinku. Mid ama laba ka mid ah faallooyinkaas oo aan qiyaasayo inay wiilal ahaayeen ayaa qoray faallooyin kuwii hore ka yara duwan, una dhigay aragtidooda sidan: waryaha Soomaali waa walaalo mid ah, adiga Oromo iyo Xabashi baa tahay, Soomaaliyey mid baan nahay ee hana kala soocina. Mar walba waxaa badan dadka u hoggaansan jidbada kala soocidda way yartahay in dadku u jidboodo wadajirka. Sababtuna waxa weeye in jilaaga mawduuca sameynaya uu mar walba ku dabaqayo mawduuciisa inuu qaar Soomaalida ka dhigo qashin, kuwana ka dhigo dheeman, ama uu sameeyo isbarbardhig siyaasiyiin waxtar wada lahaa ama dhaliil wada lahaa isaga oo ku kala fadilaya jacaylkiisa. Maahan in habkan yahay mid u gaar ah keli ah kooxdan, ee waa dhaqan ay ku talaaleen dhallinyaro badan oo Soomaali ah, kuwaas oo aan ku sharixi karin sababta ay sidaa u sameeyaan markaad su'aasho. Inta haddaan ugu kaadiyo arrimaha kooxda, waxaan markan jaleecayaa sida aqoonyahankii labaad uu iga caawiyey fahamka arrimo dhowr ah, sida wuxuu ii sheegay aqoonyahankan in dunida lagu jiro marxalad lagu duusado dadka aan lahayn aqoonta iyo waayo-aragnimada wacyiga ka jira dunida. Dhallinyarada Soomaaliduna waa kuwo u dabacsan inay raacaan dhaqanka iyo dabeecado laga yaabo qaarkood inay yihiin shirqoolo ku wajahan naftooda, waayo awoodda insaanku waxay baaba'daa marka fikirka lagala diriro waayo abuurmaan kuwo badan oo aaminsan in halistu tahay haraga lagu helo magac iyo sharaf gaara. Tusaale, waxaa laga dhigayaa wadaniyadda wax lagu sii kala fogaado oo la isku caayo ama koox ay jacaylka ay u hayaan shakhsiyaad madax ah ay ku dhibaateeyaan muwaadiniin badan oo uu sharcigu siinayo inay danahooda ka tala bixiyaan. Waxaa la abuurayaa jawi kooxaysan oo u dhigan inuu koox kale ku duulayo, sidaa miyaa noqon waddo lagu tago danta guud mise shacabku waa taageerayaal mar walba ku sima koox inta ay danaynayso? Maxaa loo gaari la'yahay rabitaanka guud ee shacabka iyo wadajirtaama? Sababtu waa inaan marka horeba annaga oo kala qaybsan oo iscaayeenna weliba isu dhaaranayna aan ismoodno in isjacayl iyo dowladnimo hiil u nahay ama aan jecelnahay. Haddaba waxaan ka fursan waayay inaan ku laabto mar siyaasigii ila soo wadaagay talada si aan u weydiiyo xoga aan u arkayo muhiim oo haddii uu jawaab saxa iga siiyo suuragal ka dhigaysa inaad idinkuna ila fahamtaan sheegada hagoogan ee sidata marxalado isku raran ah oo mid kastana leh hadaf iyo micno aan ugu lifaaqay qisadan baaxadda leh. Waa maxay weydiintaas aniga iyo kooxdii marxalad noocee ah baan wajahnay? Muxuu ahaa muuqaalka aan idiin sharaxay faallooyinkiisa ee uu soo dhigay ninka dhallinyarada ah? Waa maxay xaqiiqdu? La soco qaybta 11aad.